أحمد يوسف حسين و كم دادك و دود الحقوق دادناها أيا كهل دبك السوق و هنا خسارها بان سببي يسدو كلا دب قلبتك كحي ميلها انتبادن اي كرد سنتهي يسلمركا سنة عيدن كدمدم اسكو اي بغتيين دب كاسوك كعي قوبك نعسي ووين اكتودا أيا دب كاسي وحوها تايهر لقبي يسلمركا سنة وحي بلشدو شكي وين كموجي سيعدي فالكاسي سميسي سيد الله سعطان بشكو ديدي أبريل waxaa lacay arin masiibo qarana een caawana waxa la isku dayay in wadanka laga sameeyo oo mid gacanta lagu sameeyay ay ahayd inay sameeyeen niman aan haybtooda aad loo sugeynin ee laakiin video iyo calaamado badan laga soo guray oo eedaysanayaal ah ilaa hadda ilaa qofka deeq maxkamad la keenana ma oran karno waa dambiile laakiin insha Allah ta'ala arin ba meesha ka dhici lahayd ilaahay uu badbaadiyay marka ummada reer Soomaaliland meel walba ay joogan waxa lagu baaqaya in feejiga la yeesho waxaan kala intaa ii dheer sheegaya waxa weeye in la helo baaris caalami ah 10 abril wixii dhacay waa in loo helo baaris caalami ah waayo waxa maanta dhacay iyo waxa la gelinayo tuhun aad u badan waayo niman yar yar iyo waxay soo gurteen taayiro waxay soo gurteen batrool waxay soo qaateen inay wax u leeyaan bay damcin hadii aanan de yaan ciidanka dabdamiska ee meesha iman lahayn waxa ka dhicilay dhibaato iyo masiibo ayaa ka dhicilay masiibo aan u dheereeyeen baa ka dhicilay idan masiibada iyo holodisku la dawaqsiyo masiibo kale umadu ma qaadi karayso een waxaan halkan umada ugu baaqaya in lala shaqeeyo ciidamada amniga iyo xuraanka iyo immigrationka in lala shaqeeyo wixii aan wadanka deeshadcu ku joogin in la yiraahdo deeshadcigeena waa in la xilaa yaan runtii ku baaqaya maanta arrinta dhacday caawa arrinta dhacday runtii waxay lagu roobtay tiiraayo aad u xun waayo iyadoo oo lala ildaray wixii dhacay abril 10-deedii in maantana dhacdo arrintan oo kale lagu qabto yacni waa nasiib darro marka tuhun weyn baa jiro in runtii maadaama tanba la qabtay intaana la baado oo si caalamiya loo baado ayaan ku talo ku soo jeedinayaa anigu waxaan talo ku soo jeedinayaa in ciddan la caawinaysa cid kasta oo horta arrintii lagu dhacday in abril koodeed cid kastoo caawinaysa waxay nagu caawinaysa waa gudoon cid kastoo caawinaysa waxay nagu caawinaysa waa gudoon waxa dhacay waa masiibo qaran waa waxaanan wali ka dhicin yacni geeska afrika masiibadan oo kale waa masiibo aad u ballaaran baahayd yacni intaasoo kilomitir intaasoo mitir intaasoo yacni hanti ah intaas oo qadar ah waayo alaabta taalla suuqa waaheen transit iyo destination labadaba way ahayd mid wadanka dhaafaysay moodo wadanka gudihiisa lagu iibinayo labadaba way ahayd marka tacaawad dhacdayna waa in loo feejignaadaa runtii anigu dad baan la hadlay dad badan oo mas-uuliyiin ayaan la hadlay inoo arrintan khusayso waxaan u sheegnay in haddii ummadda yacni qayb walba oo bulshada rayidka ka tirsan in hawshan laga qayb qaato in dowladdu ka qayb qaadato in yacni dadkoodi ay ka qayb qaataan dadka cadowga ah ee ummadda ku dhex jiro ee ummadda ay quudinaysay haddana sidaa sameynay wax loo dulqaadan karaya ma aha arrinta iyada ah laba qodob baan arrinta ku dhaabadanayaa wixii dhacay abril 10-deedii in la helo baaris caalami ah loo helo cid allaala ciddii wax nagu taraysaan ha laga qaado oo ha lasoo dhaweeyo masiibada cid allaala ciddii taa kula bixinaysaan ha bixiso hawshaada ha loo daba fadhiisto guddiga ganacsatada ee la magacaabay ha loo daba fadhiisto iyaka hawsha maamulaya dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.